magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka furmay shir ay ka qayb galayaan gudoomiyasha waxbarashada ee Soomaaliland. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdi Fataax Maxamed Barqad. Maanta shir ballaaran looga furay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal gudoomiyasha wasaaradda waxbarashada gobolada dalka. Kulankani ayaa lagaga hadlay kor u qaadista tayada waxbarashada Soomaaliland, waxaana ka soo qayb galay kulankani oo goobtaasi kulanku ka dhacay goob joog ka ahaa wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland, agaasimiyasha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland, madax dhaqmeedka gudoomiyaha gobolka Awdal ee wasaaradda waxbarashada, iyo barasaabka gobolka Awdal gudoomiyaha degmada Borama. Waxaana kulankaasi ugu horeynba furay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, waxaana uu ku soo dhaweeyey magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal iskuduwayaasha gobolada dalka, iyaguna dhankooda ayay uga mahad celiyeen. Maanta farxad ayaa inaan shirkii wasaaradda waxbarashada inaynu ku qabanno degmada Borama. Waxay farxad u tahay dhammaan gobolka Awdal oo barasaabkii gobolku joogo. Waxaayadna farxad u tahay soo dhaweynta lahaa gudoomiyaha degmada Borama oo isna hawshan lahaa. Dhammaantay waxay farxad u tahay inaan markaasi u noqono hoy lagu arrinsado waxbarashada dalka. Waxaana si wanaagsan oo laa furan u soo dhaweynayaa dhammaan martida agaasimwaaxeedada iyo wasiirka iyo gudoomiyaasha waxbarashada ee dalka. Waxaan leeahay ku soo dhowaada degmadii Borama. Shirkan markaa muddo laba cishaabu soconayaa. Waxaa lagu qorsheynayaa waxbarashada saddexda bilood ee soo socota. Waxaan la isweydiinayaa saddexdii bilood hore la soo dhaafay qorshihii la dejiyey, wixii ka hirgalay, wixii khaldamay, iyo casharada laga bartay. Waxaa kaloo shirkan iyadana la socda aan si gaara ugu sheegi doonaa tacliinta sare oo agaasimi gudina la joogo oo aada loo falanqayn doono. Waxaa kaloo la eegi doonaa maadaama imtixaankii soo dhow yahay, imtixaanada qaranka diyaargarowgooda ayaa si gaara loogu falanqayn doonaa oo gudoomiyaha imtixaanaadku inoo faahfaahin doono. sanadkan imtixaanka la gelayaa wuu ka xasaasi buu ka yahay kuwixii horeynu geli jirnaa imtixaanadii hore, sababtoo ah waxa weeye xasuusi fara badan, hareeraheena waxyaalo fara badan oo ku xeeran ayaa runtii ma taqaanaa jira, oo imtixaano fara badan saad ogtiin gobollada geeska afrikaba sanadkan iyo sanadkii horeba imtixaanaadkoogu way baxeen, ilaa kenya, ilaa etoobiya, ilaa soomaaliyada aan jaarka nahay way baxeen. Waxaanu ognahay oo xaqiiqa ah waxbarashada hoose hadday liidato waxbarashada sarena way liidanaysaa. Marka insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa in labada maalmood ee soo socota aad si dhiiba uga hadashaan xiriirka ka dhexeeya tacliinta sare iyo tacliinta hoose. Haddii la tayeeyo tacliinta hoose, hadha waxaa imanayaa arday dhisan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee shirkan qiimaha laynoo soo maxayd qabanqaabisay. Shirkaasi shirkanaynu ku hiigsanayno inaynu dib u eegno wixii aynu saddexdii bilood ee ugu dambeeyey aynu qabannay, aynaynu dejino saddexda bilood ee soo socda qorshayaasha aynu dejisan. Marka qorshayaasha aynu dejisanayna waxa muhiima inay noqdaan qaar realistic oo achievable, qaar aynu gaari karno oo awooddeenna maxay ahayday resource iyo maxay dhaqaale iyo waqti. Haddaad wax maxay ahayday lix bilood amba sanad lagu qabanaya, tiraa saddex bilood baan ku qabanaya, niyajabay ku keenaysaa. Marka arrinkaana allahuma salli calaa maxamed, markaynu soo noqono inaynu hawshaa u jeedsano hawshaa qorshayaal qorshe wanaagsan oo saddex biloodle inoo soo baxo ayaa muhiima. Waqtiga oo yara awgii waxaan marka ugu horeysa ka mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka gudoomiyaasha waxbarashada dalka, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee miqaamkeedu sareeyo ee ay reer Borama dhammaantood noo soo dhaweeyeen. Waxaan inagu dardaaraynaa oon marag iniga nahay oon inagu garabgelaynaa arrintaa iyadaa inaad adkaysaan anaguna markaa waxaanisiinaanaguna waqtiga waan gelaynaa. Kolley maanta halkaa waxaad kala tegi doontaan fariin qurux badan oo gobollada kale aad geyn doontaan hadduu Ilaahay dhaacdo. Waa goob nabadeed, waa goob aqooneed. Halkaa Professor Kuxeenkii waa mas-uuliyiintii jaamacadda ayaa halkaa fadhiya. Runtii maanta faan bay u tahay iyo farxad ayay isku biirsanayaan maanta. Runtii farxad bay noo tahay shirka maanta waxbarashada ee gudoomiyaasha gobollada ee lagu qabtay magaalada Borama ee gobolka Awdal. Mana halkii ugu horeeyey shir ka dhexeeya Soomaaliland nuucu doona ahaadee lagu qabtay
وابدي وافتح محمد بركات بحبركاله سومال يستيفي مقالة بورمي حرمتك.